qaar ka mid ah qaraabada iyo qoysaska 92 qof oo Soomaali ah oo laga masaafiriyey dalkan Mareykanka isla markaana diyaaraddii siday iyadoo aan gaarin Soomaaliya ay dib ugu soo laabatay dalka Mareykanka ayaa waxa ay maanta bannaanbax ka dhigeen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. 92 qof ee la doonayo in Soomaaliya dib loogu celiyo ayaa waxaa laga kala qabtay gobollo kala duwan oo ka mid ah dalkan Mareykanka. Qoysaska dadka laga masaafurinayo qaarkood oo warbaahinta kula hadlay bannaanka hore ee daarta maxkamadda federaalka ee gobolka Minnesota ayaa dowladda Mareykanka ka dalbaday inay joojiso dadka Soomaaliyeed ee dib loogu celinayo Soomaaliya. Waalidiinta ubadkooda la masaafurinayo ayaa waxaa ka mid ah Firdowse Cumar oo wiilkeeda Fuad wuxuu ka mid ahaa dadka masaafuriska ah ee diyaaraddii waday ay dib ugu soo laabatay magaalada Miami ee dalkan Mareykanka. Aabihii xamar baa lagu dilay. Qof u maqani ma jiro. Anigu halkan aan jooga naag buu leeyahay, caruur buu leeyahay. Qof halka ugu horeeya ma jiro. Walaalkay halkaas Al-Shabaab buu aaday oo lagu dilay. Anigana Al-Shabaab baan uga baqayaa wiilkayga in hadda lagu dareemaya ilmo isagoo yar hooyadii inta isagoo 7 sano Mareykanka la keenay halkan ku koray oo aan cid garanayn oo dal garanaynin oo khasab inta lagu qaaday isagoo silsilada ku baalaysan raba khasab in lagu qaado madaxweynaha waayo dadka caruuraha iyaga uu nooga raafaya oo nooga celinaya dal unan hay dal ayna ku karno aqoonin ayna uu nooga geynaya. Waxaa la xiray isagoo yar buu ciyaal iska raacay dad buu la socday marka waa la xiray. Kabacdi markii la xiray hadda isagoo iska shaqaysanayo shaqo ku jira WC. Dadkii bannaanbaxay waxaa ka mid ahaa hooyadan Soomaaliyeed oo iga waramaysa wiilkeeda iyo xaalkiisa. Leylo Axmed Xasan aa lahaa. Leylo, marka hore bal waxaad iga warantaa maxaad qabowgan maanta ugu soo bannaanbaxday? Qabowga waxaan u taaganahay wiilkayga aniga ayaa halkan iiga xiray qolada ay iska wateen dadkii Soomaali loo qaaday ay ku jireen. Soomaali looma qaadin, waa la soo celiyey, waa la jir dilay, ayaka dhan waa la dilay, lagu haa katiinadihii iyo wixii baa lagu haa ka wada gooyey, bud baa lala dhacay, korkiisa dhan codkiisa xitaa ma aqoonsanaysid. Marka wiilkayga aniga waddankan umuu dhalan, wiilkayga waa Kanadiyan, Kanadan ku dhalay wiilkayga aniga asoo un yar oo jiran magaaladan la imid. 96-kii halkaan usoo guurnay, 96-kii wiilkayga hal sano jiray, ilaa intaas magaalada aanu deganaa. Wiilkaaga magaciis? Wiilkayga waxaa ladhaa Maxamed Liimaan Yuusuf aa ladhahaa. Sidee ku ogaateen marka in la jir dilay iyo in mataqaana dhaawacyo loo geystay? Isagaa idiin sheegay? Asaa noo sheegay, iPad buu xitaa ni yirin aan ka tusay meesha iPad baa layskala hadlaa, haddaa iPad haysatid oo dhahooyo video ahaana kugu soo wacayaa buu yiri. iPad ma hayaan ku yiri, laakiin ii sheeg wiilkayga waa rikoor gareeyo codkiisa rikoorin baan hayaa, wiilkayga waa la dilay, waa la ceeshiyo yiri. Hadduu Kanadiyan yahay maxaa Kanada loo geyn waayay? Maxaa Soomaali lagala doonay? Waraaqiisa dhalashada ay iga dhumeen intaa raadinaya, marka waa layla sugi waayay, taas waaya loo bixinaya. Hadda maxaa laydii sheegoo talabada hadda xigta maxay noqonaysaa? Waxaa loo soo celiyey sababta malaysa? Wiigaana la wadaayaa aboowe. Haddana waa la celinayaa? Wiigaana laabanayaa. Waxaa loo soo celiyey meesha ay transitka ku ahaayeen sharciyaasha dadkan keenaa la yiri diyaaradda kale lagu saaro. Dadkaana dowladan sharci umayna haynin, waa dad la iska qasbanaya waaye. Marka tarxiil baa la iska tarxiilaya, ma fahantay? Marka walaalo sharci la-aan ayaa loo soo celiyo, sharciyaal bay u sameynayaan. Markaas kabacdi way wadi doonaan, wiigaanina wadayaan arbacada u malaynayaa. Dibadbaxayaasha ayaa waxaa ka mid ahaa qaar ka tirsan hogaamiyaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo ugu baaqay dowladda Soomaaliya in aanay ogolaan inay qaabisho dadka Soomaaliyeed ee laga masaafurinayo Mareykanka maadaama xaaladda ammaan ee Soomaaliya ay tahay mid aan sugnayn. Xukuumadda madaxweyne Trumpna waxa ay ka codsadeen inay joojiso masaafurinta Soomaalida Mareykanka miciinka soo biday. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.